فسحنا وليدي دي لبدي غير انا رتبت وديالان كاس عسكري كا هو خرد اسوغو اسوغي دعو على لو خري خان داداي وخه ويجال قار كميده عيدمدا سومالي لان اي كو سوغان غودها غوجعده اي وها اي سميين غدود ايغو ولي با شيغي ان ارين كو سابسن عسكري كاتيرسان بيشودا او ديباتو او غيساي موسى بيحي عبدي ان الحليو هدي لحلن واينا اي كسو بيحي دوران غوجعده اي كاسو ادو تير بدن ayaan barnaamij kireen ku wadaag doonaa muqaalkooda iyo waliba iyagoo hadlayo iyo xaaladda ninka ay sheegayaan oo faahfaahin ka bixin doono adna aadan oo maamulaha u dambeeyay baraha bulshada si weyn u heysatay ayaa waxa ay soo bandhigtay buugeeda iyadoo kaga hadashay in qaar ka mid ah eelkeeda iyo waliba dadka iyadoo u dhow inay gaar ay yihiin xaggee ku dambeeyeen garaadadii tagay magaalada Muqdisho xaalad halis ah ayaa laga soo sheegayaa sirdoonka dalka Djibouti oo halkaasii tagayna waxa ay doonayeen ee la kulmaan garaadada balse waa laga diiday barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa madaxtooyada Puntland ayaa waxa hareereeyay ciidamada mucaaradka ee ka soo horjeeda Saciid Cabdullaahi Dan barnaamijkeena buu qayb ka noqon doonaa muqaalka sheer gaasartinana la wadaagay hadii aan ku bilowno qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliland ee ku soo goojacde ayaa waxa ay sameeyeen godod iyagoo waliba diidan qaab kale oo dhaqmay askari ka mid ah بشودا والمركز هون إلى دعوة مقالك أسكرت. أدو فربضا. وحوي وحن عتصنا أو أنك عتصنا إن مدحوينها تمريد السمال المسبيح عبدي. نن أسكري أو محمد هذا وحوي أن كدا وعمي كدا أن شل كهلي أن محمد هذا وحوي أن بشل يضع عين بق أن ميدي هراء محمد هذا وحوي أن أو هلك قصاري ير محمد هذا وحوي أن دي مشي دعوة بس يصير وكم جسدي نكاس أسكري جاه حرن. isagoo isugu dhaaw u calagu xiray maxaa dhaaday waxa weeye jeelka oo xidhan aadan maxamed aadan abdullahi ali waxaan u codsanaynaa mudane madaxweyne anagu horta markii hore shaqada ayadii baan haysanaa waxaan ku jiraa goobaha iyagii difaaca maxaa dhaaday waxa weeyaan cid ugu abaal kaga doonimayno waa shaqooyinka iyagii aan xaq u lahayn maxaa dhaaday waxa weeyaan anana codsi ah baan wadnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu noo tixgeliyo codsiga iyaga ولا سيدا ينكا داو عاها اللي هذا آدم عبد الله علي دبشر إلا سيدا يو إنت أسانتون إنا أنا أرغو حنا عبد الساق عبد الله علي إنا كا حيران ولال كيس بانا هاي كيسا غا هو سوغو يرا نكتر كي الله قبطر نكو داو عمل حمالا نوكو شوي تتنية كي كنت هاي نسيكا وريدا كي هاي ووالال كي ومحال عبد الله علي بليس كلو يغوري ساري ما وضال كما تشوغا فصحنا والي دي دي لبادي كي يرا نكتر كي وذي يالان وانا وين موقعوا يدرو الكلنو متشوغو kale gandariga wasiidaasi leeg aan arinta hore ee inanka maxkamadii labadan rafaaka u qaadanay madaxweynuhu waa ogtahay oo may dhicin waana laga joojiyay wasiirku isaga ilaa hawsha waa dhameynaynaa si daaya oo maragyadii naga soo kala celiyay sanadka bacdi buu inanka xidhan yahay kuwii dadku fadhintay waxba looma cadaalad yeelin oo waxba looma oran annaga wixii niidi ahaynaa cid kale idii haysa annaga waxba nalama saarin oo nalama oran maxkamadii labadan rafaaka u qaadanay waxba nabay saarin haddii intaasi aan kaga soo laabano askarta codkooda oo aad arkayseen bal haddana aan u laabto saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn ula socday Gooni askarigan ay sheegayaan nimankan qaabku wax u dhacay meesha uu ka dhacay iyo weliba waxaad inoo sheegtaa dhacdadan iyada ah xilliga ay dhacday iyo ciidamadan gadoodka ay sameynayaan horta cugaasha waa maasan tahay askarigan arrintiisa ma ahayn hadda shalay iyo daraadna ma ah waa sanadkii hore 2022-ka ee waqtigii maxaa la yiraahdaa sanadkii hore ee May 18-kii markii loo dabaaldegay baawurta lagu dabaaldegay gaari kamid ah ayuu askarigan waday waana sanadkii hore tii hadda 2023-ga ma isagu waa askari asagana waa askari ee buur wadayna oo diiwaan gashan ciidamo ayaa saarna gaariga uu waday marka gaarigii uu waday mintii dabaaldegyada la sameeyay gaariga la wareejinay ayuu gaariga rugmaday markuu gaariga rugmaday ilaa 4-5 askari ku dhimatay markuu ku dhimatay asagana dhaawac ayaa soo gaaray arintii marka way soo jiitantay askarigaas oo dhaawaca isbitaal ayaa la geeyay markii dambana ciidamada Soomaaliya isbitaal ka soo saaray waxay go'aan ku gaareen in dadka qoyskiisa ama beelaha garxaltsu waa soo ka dhashay inay bixiyaan diida beesha habarjacal inay diida bixiyaan ayagoo macnaha amar ku bixiyaan waxay sheegay marka ninkan maadaama uu qaranka u shaqeynayo Soomaaliya sida warku dhigan sababta macnaha loo weydiinayo beesha leedahay sababta loo weydiinayo diida maxay tahay soo asgari dawladda u shaqeynaya maahan soo asagu maxaa la yiraahdaa wax aan kama ammaysan dhicin waa asagu naftiisa hal soo meesan gelin haddana markii dambe waa la murmay adiga arrintu way soo jiitamaysay ninka markii isbitaalka lagala baxay waxaana la geeyay Hargeysa
halkaas ayaa lugaha silsilad looga xiray lugaysi ku baqbaqeen muddo fara badan ay lugti ay fasfas qaaday oo ku jiraday ilaa hadda lafteedu uma taana xanuunsan yahay leeyahay oo hargeysa u jooga hadda waxa xanuunsan yahay oo lugti caabuq ay ku sii weynaaday oo muddo fara badan ay lugtay nabarradii mar soo kacaysay marka lugtiisa halis waxa ku soo gaaday in la gooyo aan waxa hadda marka KDD qoyskiisa dad ka mid ah oo isbitaalka ku booqday isla markaana aan gaarsiinay daaweyn oo lacag qarashaad ku baxay si gooni u bixiray waxa la leeyahay kharashkiina iyaga bixinayo diyadin iyaga laga rabaa diyadin iyaga laga rabaa marka aan arintan maalintii waxa ka dhacday muran waxaana beelaha ay kasoo jeeday askarigan ay ku baaqeen in dagaal goojacade askartooda ku dhimanaysa saraakiishooda ku dhimanayaan sabab ay ugu dhimanayaan jirna hal askari oo maxalli gaari gadiina lagu rafaadinayo isbitaalka magaalada Hargeysa ugu dambeyntii waxa lagu baaqay askarta meesha ku jirta goojacade ee u dhashay beesha warjaca inay kasoo baxaan gabi ahaanba markay kasoo waxay dhahayaan marka maanta baaqa uu dambeeyay ayaan u direynaa musabiixi iyo maxay salabagaal iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo nuuxtaan kulli gabi ahaanba waxaan u direynaa baaq degdeg ah si maxuu dhahayaan arrintan go-aan uga gaara hadda ka gaari waayaan waxaan kasoo baxayna anagoo askarteena 1,200 askari gaarayso gabi ahaanba waa isaga soo baxayna dagaalka waxaanu ku laaban doonaa guryaheeni laakiin ma laga yaabaa bixitaankooda inay dhanka la iska dhiibaan maadaama dee dhanka somaliland aysan kusoo noqon karin hadda 1,500 askari hadda laguma degdegi karo oo hadda maanta dagaal hadday ku qaadaan oo somaliland dhexda xabad ay ka dhacdo fashilka dagaalka horta gobolka soo lagu dhiili jiray waa dhammaana mees ku dhammaana hadda aanu ogtahay goorii laga qabsaday soomaaliland wadada go-doon ay tahay laakiin haddii mar oo qabqabsi soomaaliland dhexdeeda oo bilaawdo fashil ayay noqonaysaa halkanka musbiixi oo ku damacsanaya ilaa sacnadii ku qabsadana meesha ayay ka baxaysaa marka 1,500 askari waa layna ma dhihi karo weerarna kuma qaadi karo waa arrin ku culis kadib marka waxaa laga yaabaa inay ku laabtaan deegaanada kasoo jeedeen inay SSC u galaan suuragal ma aha sababtoo SSC ma cafinayso waa leenaysa sadoonimaan in muddo ay dagaalamayno marka xaaladda hadii soo dhiibaan waa laga yaabaa inay mataan soo dhaweeyaan hadday soo dhiibaan hadda qaab ay ku dagaalamayaan ciidan mataan kasoo horjeeday oo hadda is soo dhiibay waxay u laayaan mataan ma jirtaa ma jirto laakiin mar hadii 1,500 askari ay soo goosato horta soomaaliland fashil ayay noqonaysaa oo hadii SSC u galaan kaba sii daran waa xaalad halis oo kasii fogay noqonay laakiin de lama ahayn inay dhanka SSC u wareegi doonaan maadaama qoysaskoodii dadkii kasoo jeedeen weli ay dhanka ay soomaaliland ay jiraan laakiin godood ayay sameyn karaan inay meesha ka baxaan ilaa wada hadal arrintan lagu dhameeyo oo lasoo dhex galo saas ayaa xal lagu gaari karaa si kale laguma gaari karaa haddii kale ciidamadu way baxayaan maalmaha soo socda sida ay sheegeen adna aadan ood wada garanaysaan inta badanna wax caruur iyada aan dhalin ayaa waxa ay sheegtay in familkeeda ay inta badan ay yihiin gaalo sida buuggeeda ku daawacaan mar kale ee gooni horta waxaa la yaab leh dadka baraha bulshada inta badan waxay leeyihiin adna aadan ilmo ma dhalin ayadana qoraalkeeda buugga waxaa ku jira in ilmaheeda ay ahaayeen gaalo habrarteed ina gaalo ahayd hooyadeed ina gaalo ahayd marka dambe buggeeda waxyaabo cusub tres marka marka dambe buggeeda waxyaabo cusub kusoo bandhigaysaa mar waxay leedahay aabahe muslimno ahay maxaa la hooyadan gaal ahayd labadiinna waa xushmeynaya mar waxay leedahay dhowr diimood ayaan xushmeeya mar waxay leedahay habartee gaal ahayd mar kale waxay leedahay ilmeyga gaalaha dadka soomaaliyeed waxay leeyihin ilmo mawa dhalinba marka waxyaabahaas oo dhale saddex maraya jahwarar ayay keenayaan ayada marka dadka ayadana muslim tahay ayay dadka sheeg gelinayaan hadda xilin qof intaasoo barnaamij ku mareysanayo intaasoo diin sheeganayo oo leeyahay intaasoo diinna xushmeynaya diinta islaamka dii ilaahayna la xushmeynayna ma jirto duu qofku mar muslim yahay diimaha kale sababa ku xushmeya ma jirto marka haddii saas ay tahay shaki ayaa ayada la gelinayaa buuggana oo socda qoraalkiis marba qayb qayb ayaa loo soo gudbinaya waxaa la leeyahay waxay ku raali gelinaysaa amay ka dhadhicinaysaa ingiriiska gumaysan jira soomaaliya weliba qaybta waqooyi inay macnaha u sheegto qaabkay u noolaayeen iyo maxaa laa taariikhdeeda iyo qoyskeeda inay gaalo ahaayeen waxyaabo kale ayada ku damacsan tahay ayay rabtaa inay u gudbiso marka marka dambeyso gaaladaas ayay buugga u qortay laakiin soomaali uma qorin marka buugga dadka akhriyay ayaa marba qayb soo gudbinaya maanta qaybta ugu dambeysa waxay noqotay in habrateed iyo ilmaheedaba gaalo ay ahaayeen marka arrimahaas oo dhan soo tarayaan marka dambeyna anaguna waa soo gudbi doonaa duleera garajaamac garaad ismaaciil ducaale oo ah garaadada ku sugan magaalada muqdisho islamarkaana ka tegay magaalada laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa inuu kulamo la qaadanayo dowladda federaalk ee soomaaliya iyadoo weliba dowladda jabuuti ay codsatay in ay la kulanto garaadka iyo weliba waftiga uu hogaaminayo balse ay diideen inay la kulmaan haddaba xogahaasi ayaa mar kale waxaan dib ugu celinayaa saaxiibkay gooni
أنا هرت أقرأ هذا إن مقالة مكتشفت في وحالة كل من سير رعا من الحين الرسالة كلهم كذا كتبنا ميل هوتيل عيال دجي هوتيل كعيد بناي وحال شيء على وح من هذا جبوت كت مدى أسرتهم جبوت كترسن إن مقالة مكتشفت قارئ سلمان كان عصدا إن أقرأ هذا لكل من أردت أسمعك أقرأ هذا كبي جديدين وحال شيء يا مرك إن إسكودي أي سمايان إن مركز جبوت قلبة كبر شكريان هذا نسى إدت كم واحد كأ إما سلات إن معناه مر بقرأ هذا لكل سي marka Soomaalida xadhaa da marka kulanka maxay ka maageeyeen marka ma inay dilaan bay rabaan ma ma wadi karaan dadka caadiga ah ee maxay ka maageeyeen kulanka la qaaray dilid ma dil karaan oo hada in sabab ay ku dilaan garaadada ma jirto police military la wareey amni amnigooda amniga police military gacanta ku haya waan aadan la usugu yahay marka dowladda Xashim Maxamuud oo ka taxadartay marka arinta markii la isku qabsaday in meesha la kulmo waxa soo dhex galay Cabdi Kariin Guuleed iyo rakul siyaasiyana waxaan sheegay garaadada qofka rabaa inaan la kulmi karaan qofka rawana jiidi karaan oo bir magac xumo dawladda Soomaaliya u soo hayn karto in farxa laga qaado banaanka laga maro marka ee garaadida arinta sida ay ku fashilantay Djibouti marka danta ay kale hadda u soo laabano Djibouti waxa lagu xamnaa inay Soomaaliya la socoto marka waxa laga yaabaa inay iska bariyeen leed ee garaadada ka dhaadhicin leed inaysan shaqo ku lahayn barnaamijka Soomaaliya si fiican hadaba warar ay sheegay in Djibouti hukoo weynaa ay keentay oo ay ka qaadanayso calankeeda ku qornaa in ay ka qaadanayso go'jacada ee deegaanka ku dhow si hadhow in fashal ugu galay halkaas ah barnaamijkeena dadan ku qaban doonaa taas barnaamijkeena dadan ugu shaqeyn doonaa marka in Djibouti inay iska bariyeelayso in arrimaha soo dhan ay inay rabto iyo inay si ka waxyaabo kale ka dhaadhicisay garaadada inay raadinayso ayaa laga yaabaa laakiin mar walba ay noqoto ku fashilantay arintan mas'uuliyad dawladda ay saaran tahay garaadada waxa la sheegay in qofkii rawaa la kulmi karaan qofka sareena isan la kulmi karin ee aadna dhankaasi Puntland ee waxa la soo baxay idan waxa sheegayo in la xiriiray madaxweynaha maamulka Puntland aan bariye la soo dhaafay waxa jira sababsi oo dhanka doorashooyinka ah Sayid Cabdullaahi Dalan waa tii doorasho qof fiican oo qabtay deegaan fara badan oo ka qabtay laakiin gobolka Nugaal iyo caasimadda Galowe waxba kama qaban oo kama soo galin waxa markaa ku sugnaa meeshaasi Aranjaan ayaa ku awood badan أنا حان الربيع أن لقى قصده محله بالرابش كان إن دورش ذي قف عدا كده عدو أيده بليه وده هذا الأصعد أن لوجو لسنين لكن إن ما ذحته ذي يرده سوق لأنه حيرت ساكي عيد مقدود سن سلمر كان كتر سن عيد ماذا أرنجان يأسديانه أي عمر كاس الشيء إنه وحياه بدل يترسنا ين هذا إنه حياه وصل حاله إن هنا السور قلعين مركه وحياه يترسنا يقولي اللي مو يدينه لكن جيت كأنه سوق لما ذحته ذي قرب وحريهن كبي أهم بنو حرير سن تاي aan wada hadal iyo odayaal iyo waan ku dhex jirto aan wali ku guuleysan inay kala qaadaan aan ciidamadaasi waxaan laga baqay in xabad bay iska dhacdo maadaama ciidamo kale sida Cabdullaahi Dalan taageersan inay ayu soo weeraraan ciidamada BNBSF ka ayaga labo kala qaabsan iyo BNBF ciidamada la yiraahdo labadaas ciidan ay ugu awood badan aan Puntland labadan Mareykanka ayaa tababaray oo ciidamo aan aad u tababar marka in arintaas isqabsi weyn ayaa meesha ka jiro waxaaba ciidamada diidan yihiin iyo waxa ka soo baxay go'aanadaas aan warkeena dambe ku faafaqi doona insha Allah aadu ween wad maasantahay daawadiyal waxa intaas ku soo koobayna barnaamijkan kooban ee ku dulmayrin xaaladaha geeska muqalka shirgaas habtinana la wadaagay.